ninkii meesha joogay muuse biixi cabdi cabdirasaaq wuxuu u arkaa nin waddanaya inuu yahay isna wuxuu isu arkaa nin kulmiyo ah madaxweyneba ninkii inuu dalka ka yahay isuma arko xisbi sidiis buu ula ficiltamayaa cabdirasaaq war muuse biixii shantii sana way ka dhammaatay maanta go'aanba ma leh korosiin muu ku joogaa muuse waxaan ku leeyahay somaalilan waad baabiinaysaa kuwii kula baabi'in lahaana waad heshay isaaq kula baabi'in waaa laascaanood baa somaalilan kula baabi'inaysa war howshaa cabdirasaaq baa leh kursiga ugu weyn isagaa fadhiya garaadka qura oo jooga laascaanood cabdirasaaq baa buddhiga u ah cabdirasaaq waa lagu khasban yahay in loo daba fadhiisto arrinta laascaanood shariif ibraahim cumar oo ka mid odayaasha ka soo jeeda gobolka sool oo c ba tv la hadlay waxaa uu ka hadlay xaaladaha cakiran ee mudooyinkii u dambeeyaba ka taagnaa gobolka sool waxa uu sheegay in madaxweyne biixi uu istiidsiinayo hogaaminta cabdirasaaq khaliif axmed gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan taas bedelkedana madaxweynuhu uu kulamaa uu kala tashanayo xaaladda gobolka sool uu la qaatay odayaal iyo sidoo kale dad kasoo jeeda gobolkaasi waxa uu sheegay inay xaaladu kasii darayso haddii aan cabdirasaak khaliif axmed lagala tashan arrimaha ka taagan gobolka sool maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyae kasoo jeeda gobolkaasi ee somaalilan xilka haya maanta meeshan waxaan usoo istaagay inaan arinta ka jirta laascaanood talo ka bixiyo dorraad shalay ma ahane dorraad odayaal baa la kulmay muuse biixi cabdi odayaashaa iyo muuse biixi waxay ka wada hadlayeen arinta ka taagan laascaanood talo wacan baan rabaa inaan arrintaa ka dhiibto taladaasi waxay tahay dhulbaantaha jooga somalilan mansabka ugu sarreeya waxaa haya cabdirasaaq khaliif axmed waa ninka saddexaad xukuumadda somaalilan golaha wakiilada ayuu madax ka yahay maalintii isagiyo yaasiin ay tartamayeen cabdirasaaq khaliif hadalladiisi waxaa ku jiray waxaan rajaynayaa inaan noqdo biriijhkii beesha iyo somaalilan isku xidhayay ilaa intaa anigu waxaan eegayay somaalilan marra lama odhan cabdirisaaqoo waataad lahayd bariijkii baan ahaye howlgal marra lama odhan cabdirasaaq iyo beeshii inay isgaadhaan xukuumaddii somaalilan marra kama shaqayn ninkii meesha joogay muuse biixi cabdi cabdirisaaq wuxuu u arkaa nin waddani ah inuu yahay isna wuxuu isu arkaa nin kulmiyo ah madaxweyneba ninkii inuu dalka ka yahay isuma arko حسب سيدي سبو ولف علتما يا عبد الرساق <applause> ورهوشاني بريجكي عبد الرساق شاقي باي أبا هنيد إن عبد الرساق اللي هول قليا هيد إن عبد الرساق اللي البهتل اللي يا هيد إن عبد الرساق تلذي سلقاتا يا هيد موسبي عبد أضيادان ودورها الله كل مي وح وح أي ماشا كب دليان أو وح كقبان كران هادي أرنت دا عدل غيه هاي. وإن عبد الرسا خليف ليلة هم ها رواه في وإن سجل ليلة هاو حجرة ثاقي وإن ما الله درا وإن بريش كوشيج يسوق النقطة وإن عبد الرسا خلاص عناض يسوق او ذي أطرا جرات اي شوقة ولا سعنود اي لها ضرط لها إذا ما ضو هالنقب حين قوان كيساس عسل

عبد الرشاق <سؤال> إيه نول بحثة هل إسكا هرغيو عبد الرشاق سيدي نول بحثة لولا حد للها حكا شغيو عبد الرشاق هل لو يرو هاي مادو هل يرو عبد الرشاق وتردي كامير بيويدي وحانا وموسى كور وريغ يا سورة قلما رير سومالي لان وحانا ما حد نغيا مرشحة مدحوين حسب قوتاني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله أرنت الله سعانوت tii hargaysa tii burco tii ceergaabo intaba wuu ka hadlay inay xasuuq ahayd waanuga mahadnaqayaa dadka cabdiraxmaan leh cadowgayagii baa taageertay oo markuu laascaanood arrintiisa ka hadlay leh cadow baad taageertay waxaan leeyahay cabdiraxmaan ma qabato dhulbahantana cadowga somalilan maaha waxaan kalo u mahadnaqayaa boqor raabbi si wacan buu u hadlay waad mahadsan tahay boqorraabbio boqor cusmaan buurmadow aadna waad mahadsan tahay

adna intaasaan ku leeyahay doorasho dhig wakhtigeedii dhig diiwaangelintaa marka laga baxo doorashadii dhig sidaasay somaalilan ku badbaadaysaa haddii kale sidaa cali guray uu sheegay waxa weeye adigiiyo maxamedkaahin arrinta xalka somaalilan keeni maysaan keeni maysaan oo lagama yaabo inaad xal somaalilan keentaa waxa weeye arrintaa walaascaanood mar labaadna waan ku celinayaa war howshaa cabdirasaaq baa leh

yuu kle kugykdadka dhbaatada dadkcabdirisaaq khaliif waa guddoomiya golaha wakiilada maalintii isagiiyo yaasiin tartamayeen wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaan noqdo bariijka isku xiraya beeshaa iyo somaalilan cabdirisaaq haddaynfulintii ay u taqaanno inuu waddani yahay haddiiu keliga aado meeshii waxaa la leeyahay waddani baa meeshii aaday cabdirasaaq talada somaalilan ninka saddexaad buu ka yahay waa tala qaran ninka meesha jooga talada qaranka iyo tii axsaabtuu kala garan layahay war arinta la rabaa waa tala qaran cabdirasaaq waa lagu khasban yahay in loo daba fadhiisto arinta laascaanood iajokr c p a t v hargaysa